siyaasiyada Axmed Cilmi Dhoole yar oo xilalka la duwan ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee wadana ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland looga fadhiyay inuu xal degdeg ah ka gaadho jabhada uu ku dhawaaqay Corneel Caare oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland isla markaana uu goostay deegaanka ka tirsan maamulka Puntland isagoona goosashada jabhadaasi ku eedeeyay inay mas'uul ay ka yihiin mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee u ciday jabhadan ee Corneel Caare waxa uu sababa xisbiga uu cid waa kow ee xukuumadda oo dhaylisatayna waa laba sababta xisbiga uu cid u leeyahay waxa weeye xisbiga uu cid iyo wadani waa laba xisbi oo mucaarada shacabka doortay marka xisbigii mucaaradka ahaa xukuumaddii wax laga sheeganayo uu dhinaca saaro ee shacabkii cadaalad darro ay ka tirsanayso oo ay xaq u leeyihiin shacabku inay xukuumaddooda ka cawdaan oo ay tabashadooda sheegtaan oo ay xisbiyada mucaaradku u hadlaan haddii xisbigii mucaaradka ahaa ee shacabka mucaaradka ka wakiilka ahaa uu dhinaca saaro oo cadaalad darrada lagaga cabanayo xukuumadda uu ku taageero dee waxay noqonaysaa sabab u yahay laftiisu waxa weeyaan annagu markaanu xisbiga mucaaradka nahay waxa weeyaan waa ceeb xukuumadda waxaanay khalad ku lahayn nasaari mayno laakiin wixii waajib loogu leeyahay waaye midyada abkeedii dee madaxweynaha haya madaxweynahana dadkan ummaddan isaga ka wakiila isaga u weyn isaga u madaxweynaha waanu ka caban karaa waa laga caban karaa isagay tahay inuu gacanta iyo madaxa sala u salaaxo oo uu bogsiiyo amurihiisa talana waanu ku siinaynaa madaxweyne maanta uma baahnin jabhadiyo inaan qura kama maarano iska daawaa ciida leh adaana inoogu sarreeyo dee madaxweynihii qaranka inaad ka shaqayso annaguna waanu kugu garab taagannahay tala iyo maxay ahayd iyo wada shaqaynna sidii aan garanaysaa wax leela wixii aad nooga baahato diyaar baanu kuulannahay umana baahnin anigu saan qabo maanta waatan lahaa ictiraaf inu sugaynay maanta jabhada uma baahnin inaan inaga dhinta iyo in xabad soo rida iyo maxay ahaytay maadaama aynu nahay ummad isku tashatay oo wax badan iyadu xallisata gudaheeda maanta ceeb bay nagu tahay in la yidhaahdo jabhad baa baxday xukuumadda iyo madaxweynaha gaar ahaan ayaan mar labaad ku celinayaa oo looga fadhiyaa inuu xalkaa isagu isagoon cid kaleba eegin inuu ciddii uu maxay ahaytay kala tashaday inay kala tashado inuu isagu bogsiiyo oo inamada iyo ciddii kasta ee tabanaysaba ay wada hadlaan oo aadan waxaad sheegtay in jabhada Corneel Caare uu ku baaqa u sameeyey in xisbiga uu cid uu sabab u yahay bulsho badan baa ku daawanaysa xisbiga u cid waa xisbi mucaarada bal haddaad halkaasi taakiidiso maxaa xisbiga u cid iskaga caare xagga iskaga imayaan si caare baa xisbiga u cid bu isagoo ka tirsanaa mise xisbiga u cid buu isaga wax ka tabanay waxaan uga jeedaa marka xisbiga u cid uu had iyo goor xukuumadda garab siiyo ee tan oo kale ee ninkani ka hadlayo ee ay tahay waxaa ka cabanaya beelihii Soomaaliland waxaa ka cabanaya xisbigii mucaaradka ahaa ee weynaa markuu dhinaca saaro ee uu yidhaahdo ciidanka iyo xukuumadda lama faragelin karo dee taasay noqonaysaa ma garanaysaa ee looga fadhiyey inuu ka hadlo tabashada dadka oo labada xisbiya mucaaradkii ay istaageeraan taa weeye macnahaygu waayo waxa weeyaan marka ninkii aan islaaha kuu doodo oo shicibka ha u doodo ninkan wax ka tirsanaya markuu soo raaco dee waxaan aaminsan inuu shacabkii isna sii kala kaxeeyey kalena siyaasiyaadan Axmed Cilmi Dhoole yar ayaa waxa uu jawaab adan ka bixiyey eedeema uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka uu cid u jeediyey siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hore Buuba isagoona hadalka gudoomiyaha ku tilmaamay inuu ahaa mid aanu dalka ugu toreynayn isla markaana waa hadal uu dad shisheeye ay ka dambeeyaan waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga u cid hadalladii ka soo yeeray oo anigu aan aaminsanahay inaanu u hadlahayn si nasteexa ama dalkan loogu danaynayo ama xukuumaddaba tala uu ku siinayo balse ay tahay afkaar ka fog oo meelo kale la haysto arrimuhu ka hadlay horta wuxuu u jawaabay Ismaaciil Buuba dadkuna waxa wanaagsan siday isu qabanayaan inay isugu jawaabaan Ismaaciil Buuba mala ninkana taariikh uma laha waa aasaasayaashii SNM-ta ayuu ku jiraa oo uu ka mid yahay waa nin weyn waxaan filayaa isagu inuu dhashay markii malaa SNM-tuba ay raggaasi aasaasayeen kolkaa markuu leeyahay Ismaaciil Buuba wax badan ma ogaa la yaab ma laha oo waxa weeyaan kursi aanu xaq u lahayn ba horta ku fadhiyaa oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga u cid ayuu ku fadhiyaa hase yeeshee nasiib darrada waxa weeye xisbiga u cid
ortaygu dii waxay doonayeen inay wadan iyo Cabdiraxmaan Cirro inuu dhaco uu dhacay ayaan leenay ugu cilinayna Cabdiraxmaan Cirro maadaama uu Cabdiraxmaan Cirro dhacay dad dalkan mucaarad baynu nahay aynu mucaaradnimo iyo dadka dantiisa ugu shaqeyne ka daaya inaad noqotaan waxaan si kala garan waayay inankani ma wasiirkii rufaafinta ma fayeenkii madaxtooyada beenu sheegi mayno oo sida ninkan durbaanka gulwadanimada garaacaya waxaan jirin sheegaya maxay ahaytay iska dhigaya ma garanaysaa inuu xukuumadda isagu dadka ka xigo aan leeyahay ma ahaba fikir Soomaaliland uu ku raali gelinayo waa fikrad shisheeye ka dambeeya weeyaan waa sidaaba uma hadleen siyaasad mucaaradna ma aha taasoo kale waxaan uga fadhinay jawaabteeda wasiirka warfaafinta Ismaaciil Buubaane waa nin weyn oo qiimo leh oo dadkii dalkan u soo dhintay ka mid ah ka cuwe saaxiib beeshaada dulman beelaha kale Soomaaliland baa dulman jeegaanta dulman wax weeyaan hal wada sax wax dadkan waa dad isku mid ah Cabdiraxmaan Cabdillaahi fantastic Ariel TV Hargeysa.